waxay sameeyeen ma taqaan ilaa waa markaad wareystaan saa ku tirtiibay ku qabteen masaxiida waa foosiye khaatumo sa dadkii london yaqaano dhan baa hayaa kuri dadku bay xanuunsayeen saara khaatumo la dhahay iyada waa maamo weyno saara khaatumo le laakiin waa maamo la jina weye lajan meel walbay soo dhigano waakura walahi dadkan tiktok naagi tiktok joogo dhan xeer naagahan qalbadan jibiyo wallahi may waa maamo weyn laakiin waa maamo dhubaantaa waa run may waa ba hadal yaqaan baa fiishaa ilaa baan ku dhaartay say wuxuu dhigaysay waan yaabay baan kuri waana gabadhaas naagta waxay soo halgamaysay ugu yaraan 17 years soomaalila meesha joogta bay halgamaysay maya waliba anigu waqti dheer baan iyada siiyey aad bay iga wada canoodeen laakiin waxaan rabay inaan ku socdo naagta hadda halkan meeshaan ka degtay ee cudqodaysnayd ee buuxday ayaan rabay xoogaa inaan ka dabageeyo waxay tiri niman baa noo soo orday dhowr iyo boqolaala oo dhul bahantaa yimid oo maxareeno na tus ku dheh wax hadii adduunkani wuxuu noqday ma taqaanaa horta 2024-ka hadda la galay waa tus oy taabsi waxaadan tusin baraha bulshada lalama yimaado lamana yiraahdo afkaagana lagama yiraado waa kugu ceeb laakiin waxaan rabaa itus oy taabsi meel walba medium yaali hal wiil beentu waa xaraan hal wiil oo maxara ina cambaasha abtu u yahay halkaa wiil ya oo isaga hayaaga halkaa wiil keliya ayaa baxay waana ina cambaasha abtu ahaa isaga kuri waana kuuliga guryaha dhiso ahaa askar buun ahayn dhakhtar buun ahayn waa guryuhu dhisi jiray magaalada laascaana caan buu ka yahay qof walba kuu sheegi jiray oo ina cambaasha inuu u tegay abtigii kowdhe nin kaleeto intuu meeshaan ka guray iyagoo u tegay oo u socda ma jirto halka waxay tiri annaga saa qaliyan doonayna dadka kale ma doonayno inkastoonan jeclayn maadaama samafalow ila dadku waa inay sushmeyna agtaway degtay gabadhaasi nagada maba rababa agtaada inaan wax ka dhaho allaysoo dhawo gulwadahanima kiyaan isku xiqnaaniyo mise laguma kormaago laakiin waxaan dhihi lahaa uun waxayn lahaa dad anagu tagnay laakiin waxaan haddan taagan ee owdal iyo askarta la keenay iyo askarta badda dhexdeeda ka qaylinaysa caytamaysa ee le anagaa madaxa ka gara anagaa waxaynayna anaga hadda joogno anagaa baddi ku dabaalanayno horta anigu waxaan muuse waxaan u aqaanaa wax adduunka ka socda ma adduunkii baa gadoomay mise de qofku waalay wuxuu baaya dhakhtarkii anta foosiyey waxaad ka warantaa inantii ayuu ninkii dhamaaya wasiirka arrimaha dibadda ahayna ka ahin inantii buu iska fuulay oo inantaasi waxaa la yidhaahdaa ilhaan cumar shaqadii waa laga eryayaa kongareskii maraykanka waxaa ma dhegaysanaysay inuu wati iyo aabaheed baa ahaan jiray raggii hore burcaya hargeysa diyaaradda kusoo weeraray babababa aabaheed butulaan maan dhowd waa dhowd ku dhintay tutaadir uu ku dhintay waxaa miyuu yidhi waxaa maan dhegaysanay waxaa miyuu sheeg waxaase meel walba wadaan haa way dhahan madaxdana waxaasay keenen wuu ku jiri jiray anagaa dacweynayna no gabadhani waa gabar wax badatay si soomaalima ugu hadhashay soomaalibay meesha u joogtaa raaskambooni ilaa raas caseer shaqadeeda wadataa maxay dacweynay iyagu dadkani xoog weyna meel walba anagaa dacweynayna meel la taliyaha dhan ee madaxweynuhuna waan ina ogaadeena meel walba waan cunayna meel walba waan dacweynayna meel walba anaga samaynayna anaga unbaa nala weeraray anaga unbaa xabaal wareesana anaga unbaa wax walba nagu samey wax walba waa mii wax walba ayagaa isla jecel hadda daa qofku tiraahdi gobolka soo dhibaatooyinka aad ka geysatay wallaahi aabba shalay lasoo duubay ayaan daawanay isadaa xanuunaabahaas sidaan uga naxay xamar tegey aabahaas dhulgariir baan ka qaaday ilaahay baan ku dhaartay dhibaatada wallaahi aabahaas wallaahi muuse iyo inta daba ordaysa heede ilan dadku isku wada mid meed boqolaal qof oo wanaagsan xasuuqiba aabahaasaa ka mid eh laba caruura wuxuuyihi hooyadii wiil waan waayey buuri waalka bay ku googoyeen buuri madfac baa ku dhacay maca gurigeyi ha aabaa wuu soo noqday wuxuu doonay suuqa daari buu raacu duray gurigii buu ku soo noqday wuxuu ugu yimid wuxuu ka tegay naagtiisii oo mul ah oo ilmihii jaqsiinaysa iyo muxuu yidhi saddex ciyaal mise afar ciyaal adigu ciyaalka todoba ahaa wuxuu ugu soo noqday hooyadii oo googo-oday oo madoobaatay oo dabkii madficii uu ina bootaan iyo muuse uu ku yiri dadka ku macalimiin yaraa oo isuu kala saari gara wey ma dad baa mise waa bilaamid iyo caruurtii afar mia mise shan baa raacday laba wiil oo carato banaanka daaradda joogto markaa arkay ilaahay ka fakiyey.
وكسر نقضي لبدي ويل سووه هذا لك والله سهل هذا لبدي ويل والله وعمق لي وديار ماشي تجد لبوي لبوي الوائن هو اي لبوي عرنا بحصري يعني انا دين عضو عرنا يقدر لكن ادو اللي قلت له لبدي ويل كل ذاتك هاي عمر انا ولو ردري مركز ماشي وباور قرعنكي يباور اسكس عضو هلك بتلاه حمر اسكس راعي مقدشو تجد غير اصلا بناك وتوبسني غير ذات وقبيل كده مالها غير مقدشو هويه وويل هوي وويل كله تشوقي مركز ويل كاسو وضغط يسوي تاني وحين غير كده غير اوجي يلا بدي عيالك يا ضي وتوصلك هي مركز سو مال النمرة يصير الله وضغ مدا كنت في سو وضي قاسي حبط كلمة تجين ماشاء ما كتبوا يا لكن فديدة يا ذاك يسوي ساقه يسوي يسوي يا غير أو بن بنان كوري ومغلي الراعي وبكا فكري بس لا بدي قبل أروح أو بحي أروح تلبا أو بحي لبا أو لا تنسي يا بلاها لبو لبو ما يهو قاتي لبو نهو واي أفر سوي ماها لبو نملا هو يدا إيو الميرو لقبتي صدح عادي قميا الميرو قبتي هو يدا ناس كسكولي ساتي مركا ساو إحال لقولا ياي لقا مجي سنة چانا ساس يس إتي أحسوك وانا وان شخص يان قال لها وحا كدر مق مليان كعادر أنيقا أنا قانا كلي شخصي من كاي أنا أنيقا أقانو إساسو كله تمولولوق غير كيس لسو نقو إي قبيهان غير كيو إبرا قرقي الله سو نقو ماركا نكي كرع ثانية نكي درقين أيبا أنا إلا ماشي لغاسو قراع تريق والله يسو قراع يواه بابا كالي وسبي تيران لاس عانو هوستا دي كوچرين وي كودا وين وما قادر كسو قحري ما إنا يوكو كعونا ين كوحينين لكي وي صوب عيسا وحول با نول بابا حقيستا وصبح يا أنا قلت هيدا أن تصب بنانك الدونك أنا وأنا وح أنا قلت هذا وحيني ما يتهذا وحبل له وما الصمين وحبل له وميال بقول لك قف يقولي لك أدوب فيديو ولا لسه جارين يكون مكان مغنية شبكي ما كدر إلا دتك ولا لما وضد دوبنا يعني وح و معجوس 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 واي واي فوسي ولا لا وان وحويان وهاولي البنك بسنة يا جد قبيا إن أنت أيه ما جو قرنتي نصرة إن أنت أس أو أنت فتش على حمر مركان ما دين يسود ويد دون تون نصرة أدب أنا جو فرح سنة يقال سوق يبقى شيء إيه دم أنتين أنتين كلاي دقي سنة ساعات بعد ما هسنتين مركان إنه برا بشدة فكم يدون إن شاء الله أوكي وادم سنتين هذا وادم سنتين هبونس يا الله مدن